maamulka jaamacadda Goolis Farac ee magaalada Ceyr Gabo ayaa munaasabad ballaaran oo soo dhaweyn u sameeyay arday dhowaan maxaddada Al-Shayma Al-Khayr iyo Abubakar Al-Siddiq ee magaalada Ceyr Gabo ka dhameystay barashada culuumta shariicada iyo luqadda carabiga kuwaasi oo haatan doonaya inay ku biiraan kulliyadda shariicada ee jaamacadda Goolis ee magaalada Ceyr Gabo waxana munaasabadan soo dhaweynta ardaydaasi oo ka dhacday magaalada Ceyr Gabo ka soo qayb galay maamulka jaamacadda Goolis macallimiin waalidiin ardayda maxaddada dhamaysay iyo marti sharaf kale oo badan ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay Cabdi Fataax Cawid Cali oo ku hadlayay afka kulliyadda shariicada ee jaamacaddaasi jaamacadda Goolis oo dhan maanta xaflad ma qabsan laakiin waxa qabsaday kulliyadda shariicada oo ay hoos imanayaan kulliyadda carabiga iyo kulliyadda garsoorka islaamiga oo ayo Goolis oo dhan kulliy mada lagu mooda keen karo sida darteed saddex kulliyadood sababta xafladda loo qabtay weeyaan oo ardayda danaynaysa inay heerkooda aqooneed ama heerkooda jaamacadeed ay ku gaaraan saddexda kulliyadood ee kulliyadda shariicada islaamiga iyo kulliyadda markaasi luqadda carabiga iyo kulliyadda garsoorka islaamiga oo soo dhaweynaya dhammaan ardayda danaynaysa inay saddexda fakal ama saddexda kulliyadood ay ku soo biiraan jaamacadda Goolisna waxay idin haysaa aqoon tayo leh tayadeeda waxbarashada ay maxaan ku dhahay gobolka ka sheegan tahay oo la wada ogsoon yahay ruuxaantina ardayda gobolka haday tahay qaybta shariicada iyo haday tahay qaybta maadigaba aad iyo aad ayaa looga faa'iideystay mid ka mid ah ardayda munaasabadda soo dhaweynta loo qabtay oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ku biirayaan jaamacadda Goolis waxaynu ka soo gudubnay marxaladii koowaad oo ah inaynu soo dhameysanay maxaddadii moogta waxa weeye diinta islaamka aynu ku baranaynay waxaana inoo hadhay marxaladii labaad oo jaamacaddii ah inaynu habeenkii ka faa'iidaysano waa inaan fursadda iska dayicin muhiimka sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkaysaga kala dambeeyay xubno isugu jira macallimiin mas-uuliyiinta jaamacadda Goolis waalidiin iyo arday hore wax uga baratay jaamacaddaasi waxa weeye cilmigu waa cibaado inaanu u degdegno oo soo gaadhno qaybtan kulliyadda shariicada oo maanta waxa weeye iyadu soo dhaweysay ama marxabaynaysa ardaydeedii maanta waa qaybtii marxabanta weeye marka waxa weeye fursadaas qaaliga oo aynu maanta haysano inaanu waxa weeye ka faa'iidaysano kulliyadda shariicada marka qaybtii saddexaad ama dufcadii saddexaad hadda ayay sii dhammaynayaan ama ay dhammeeyeen oo imtixaankii u dambeeyey ay galeen ay ka qalinjabinayaan taa macnaheedu waxa weeye dufcadii lixaad ayay jaacadda qaybta shariicadu soo dhaweynaysa sida awgeed macallimiinta ka dhiga waa ducaad dadka ay waxbarayaana waa dadkoodii aniga ku hadlayaa biismi alwaalidiin waalidiinta yacni magacooda maaragtay oo lagu tartamo maaragtay waalidka iyo caruurtuba ay aada ugu tartamaano ugu dheereeyaan jaamacadda oo galaan macallimiintana waxaa ka codsan inay tasiilaad badan iyo waxyaalo badan inay u sameeyaan loo qabtay in la soo dhaweeyo ardayda sanadka soo dhammaysatay macaahidda ku yaalla magaalada Ceyr Gabo ardayda waxaan leeyahay hambalyo anigu waxaan ahaa ardaydii runtii ka baxday jaamacaddan marka runtii saddex sano kadib insha allah maanta halkan baad joogtaan ama laba sano adu waqti muddo hadda laga joogo kadib waxaan rajaynayaa inaan xaflad kale oo sidan oo kale oo ka qurux badan weliba aan u nibaadno idinkoo qalin jabiyey gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina ardayda soo dhaweeyey gudoomiyaha jaamacadda Goolis Farac ee magaalada Ceyr Gabo Sheikh Jaamac Saalax Diriye waxaan soo dhaweynaynaa ardayda ka soo baxday macaahidda iyo waxa weeyaan dugsiyada sare inay doonaya inay ku soo biiraan jaamacadda Goolis kulliyaddeeda shariicada iyo kulliyadaha kaleba isla markaas waxaan leenahay iyo ardayda isdiiwaan gelisay waxaan leenahay soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada macallimiin ku habboon waxbarashada ku soo dhawaada bay'ad iyo deegaan ku habboon waxbarashada ayaan leenahay ku soo dhawaada cilmiga iyo aqoontana lagama daalo hore u sii socda Cabdiraxmaan Axmed Ilisar Star TV magaalada Ceyr Gabo.